بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا وركا تلفزيون كاشب الله قدبدا اد كوداوان دونتانا وحا كاميدا الشباب او ويراي ديغانكا عيل له لي اي غوبلكا غلغدود فافاينا كسو بخيا قسارا كدشاي وير لوغو قاداي مسؤولين كاتيرسن دولتا فدرالكا سوماليا يا داوعيدا مسؤولين تا او لا سو غارسيي مغالدا مقديشو مدخوينها غلمودوغ او شيغي ان او كبدبادي وير لوغو خارجين لها عيدنكا بوليسكا الالادا خيبها او سو بدبادييي laba wiil oo ay badu qaaday faalo uu qoray taliye ku xigeenkii hore ee nisa oo ku saabsan dhimashadii ama dhalashadii Soomaaliya diyaaradaha dagaalka Kenya oo maanta duqeymo culus ka fuliyay deegaanka Qadiija Haaji ee gobolka Gedo xubno ka socday dawladda federaalka Soomaaliya oo gaaray laascaano oo soo saaray warmurtiyad iyo shacabka xariiha qaxootiga dhadhaab oo walaac ka muujiyay culays ka haysta helitaanka sharciyada muhiimka ah intaas waxay ahaayeen qodobada wararka ee kuwoodi ugu door korona u diyaar garow warkaasi oo dhameystiran oo aan go'doowidin akhriyaani waa Zakaria Ahmed Muse ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bilah uga shubay dahab code number ka xidig 1/4 gees shabelle isha koowaad ee wararka Soomaalida warkii ofisan al shabab ayaa weeraray deegaanka Ceel helay ee gobolka Galgaduud sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdi Sattar Haaji Cali wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in al shabab weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Ceel helay ee gobolka Galgaduud intaas kadib waxaa halkaas ka dhacay dagaal culus oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxaa hawada ka maqan isgaarsiinta deegaanka Ceel helay lamana oga qasaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka iyo dagaalka xigay halkaas ka dhacay dagaalka galabta ka dhacay Ceel helay waxaa la sheegay inay barbar socdeen duqeymo adeegsanayaan ciidamada xoogga dalka gaar ahaan danab oo diyaarada dagaal ay hawada ka taageerayaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdi Qadir Maxamed Nuur ayaa muddooyinkii la soo dhaafay ku sugnaa Ceel helay deegaanada ku dhow halkaas uu u tagay dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka warka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegteen inay la wareegeen deegaanka Ceel helay gobolka Galgaduud balse ma jirto cid xaqiijin karta sheegashadooda xiriir aan la sameynay saraakiil iyo ilaan ka fogeyn deegaanka ayaa inoo suurtagelin shacabkii ku noolaa deegaankaas ayaa isaga barakacay iyagoo ka baqanaya waxyeelo ay ka soo gaarto dagaalada ka dhacay halkaas waxaana dhawaan dawladda Soomaaliya ay ugu baaqday inay ku soo noqdaan deegaanadaasi deegaanka Ceel helay ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay oo gacanta ay ku dhigaan ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka dagaalkan ayaa imaanaya xilli aroortii hore ee saaka Al-Shabaab qaraxyo ay ku weerareen deegaanka Laasgacmeeya gobolka Mudug halkaas ay ku sugnaayeen madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay saraakiisha guutooyinka ciidamada gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed kulan gaar ah kula yeeshay xarunta howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb isagoo saraakiisha ka dhageystay warbixin ku saabsan dagaalka lagu wajahay Al-Shabaab madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalka socda uu yahay halgan goboleedyo oo dir oo la mid ah dagaalkii lagu raadinayay xorriyadda shacabka Soomaaliyeed Cabdi Sattar Haaji Cali Shabelle TV faafayna dheeraad ah ayaa kasoo baxay qasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya sida warkan uu ku eegay wariyahayaga Qadir Cabdirxiin Ibrahim warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qarax ismidaamin ah oo saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Laasgacmeeya oo ka tirsan gobolka Mudug weerarka ayaa waxaa lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor xildhibaano iyo sanatar ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh wararka ayaa waxay sheegayaan in gaarigan ay ku rarnaayeen walxaha qarxa uu ku dhawaaday guriga uu ku sugnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor sanatar Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Salaan Dhabancad iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya
إلا وريدي لغو كالسون يها يا شبالة وحي وحاقيجيان إنو سو دومي قرغي أي كجرين مسوليين تاسي وحانا داوع فدود وصو غاري عبدي قيب ديد إيا سودو كالي حلبان عبدي سلان دابان عاد إيا وليو مدحوينها قل مدوغ أحمد عبدي كاري قرقور عبد السلام دبن عاد أولها اللي فيه وإذا وحو شيغي إن وحيا لكو بن وقد شوير ركاسي يسوغو شيغي إن مسوليين تي عالكا كسونا وسو غاري لا وعفضد والله أنا أحبو حمد أخير يارو حيارو مريد دبي حيشيني سعما أنا أسخير أخير ويأت أمور قرى حي سعودي أنو ديك مالك قرى حي مركز ساعة قريو قرى قولي ميا حي يدى حي وحي سكوه تهي وأنا أتمنى أن أكون في المكان الذي يحصل على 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 المكان الذي حالد ديگان کو ور کو کدعي يا حلقان دگن وحانا جرى دغاق عيدان واي ودان عيدا مدى دولادا فدرالك سومالي يا يكوى قل مدوغ يوليبا كوى ددك ديگان كورتك ور كي ساكا لغوقا دي مسوليين تيالكا كسونا خضر عبد الرحيم إبراهيم شبل تي في madaxweynaha galmudug ayaa sheegay in uu ka badbaaday weerar lagu khaarijin lahaa sida uu ku faahfaahinayo wariyaha maxamuud abdunaasir soofaysana madaxweyne axmed abdii kaariye qorqor oo hadlay weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen laasgacmi kadib ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen isagoo beeniyay inay dhaawacmeen isaga iyo masuuliyiin kale oo ku sugnaa laasgacmi axmed abdii kaariye qorqor ayaa dhanka kale sheegay in dagaalka shabaabka lagu la jiro uu sii socon doono isla markaana ay sanniye jabin doonin masuuliyiinta dawladda iyo ciidanka weerarada ay soo qaadayaan ee noocan oo kala ah Bismillaahirrahmaanirrahiim waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto mudda Soomaaliyeed inay tahay maxkamad jiraan weerarkii fulinimada aha doqonimada aha qawaarigta soo qaadeen inaan waxba ugu gaarin وعفنا قبنا أنا يا مسؤولين كله وقصقناين جواها هراء دجالك هنمر كله ذي عدينا يا الحمد لله رب العالمين دجرتوا ذي حماد دقنكوا ذي حما وافشل دجالك وصعنا يا وأنا لا أقول سنة يا هنقول بشارنا يا مدرسة ما المها سوا صعدة حضرك الدون تنقولوا وين ولا جاري قوارجت waxay ahayd wax ugu dambeeyay oo rafsha ah oo xagasho ah oo ay isku dayeen bay ahayd qawaarijtu waxay sameeyeen waxaan rabaa inaan idin sheego saddex dood ka badan furmaha hore dagaalkan ku sugnayn haddana ku sugnaanayna insha Allah guushana waxa xaqiijinayna biidni Allah taala dabar go'i qawaarijtana waa la jooga dacayada iyo xeebaha ay fidinayaan adaw kasto oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wo fashilmay wana fashilmay insha Allah dinaa kale diyaarad sidee masuuliyiin iyo rag kale oo ku dhaawacmay weerarkii laasgacni ayaa soo cagdhigtay garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaan la sheegay in masuuliyiinta dhaawaca uu soo gaaray ee garoonka laga soo dejiyay uu ka mid yahay General Cabdi Xasan Awaal qayb diid waxa la sheegay in diyaaradda uu la socday madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor dhaawacyada ayaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo fudud dhinaca kale madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa ku sheegay war qoraal ah oo la soo dhigay barta madaxtooyada galmudugga ay ku leedahay Facebook in dowlad goboleedka galmudug ay kafaalo qaaday reerihii iyo caruurtii ay ka tageen laba askari oo ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada kuwaasi oo sida la sheegay fashiliyay weerarka la doonayay in lagu khariijiyo madaxda maamulka galmudug iyo sidoo kale madaxdii kale ee ku sugnayd deegaanka kuwaasi oo lagu kala magacaabo Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Umar Xirsi
مركنا عيدن كابوليسكا إلى لدى حيبها أيا سوبد بادي لبويل أو أي بدو قاضي وريها يقى محمد آذن أيا وركن إنوفا فاهن أيا عيدن كابوليسكا إلى لدى حيبها أيا بدو دقمة حمر ججب قبل كبنادر كسوبد بادي لبدن يراه أي بدو قاضي dhalinyarada oo ay baddu ka qaaday agaarka akadeemiyada booliska ee general kahiye ayaa la soo badbaadiyay markii ay si degdeg ah uga howlgaleen doomaha dheereeya ee booliska waxana lagu wareejiyay ehelkooda intii howlgalka badbaadinta uu socday ay ciidanka la kulmeen meedka qof marxuum ah oo badda dul sabeenaya kaas oo ay badda hore u qaaday isna saldhiga booliska degmada xamar jajab iyo isbitaalka madina ayaa wada baaday goobka ehelkiisa xilligan oo kale waxaa si aad ah u kacsan xeebaha magaalada muqdisho waxaana tiro dhowr jeer ah bulshada looga digay in xilligan oo kale u dabaaltagaan badda markana waxaad ku soo dhawaataan faallo uu qoray taliye ku-xigeenkii hore ee NISA oo ku saabsan dhimashadii ama dhalashadii Soomaaliya waxaana soo koobaya wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir soo faysane maqaal uu qoray taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdisalaam Guuleed ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay Soomaaliya maqal dawladdu yahay maqal waxaan si xushmad leh u xasuusinayaa dawladda dan qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalka maanta lagu la jiray al shabaab uu ka dhigan yahay dhalashadii ama dhimashadii Soomaaliya waxaan kaloo ka codsanayaa inay kala saarto xaqiijinta yoolka siyaasadda iyo muqaalada sawirada iyo badbaadinta jiritaanka Soomaaliya si ay taasi u suurto gasho hal kala saaro hoggaamiyaha siyaasadda hoggaaminta dagaalka iyo maamulka ciidanka dagaalka loo daayay saraakiisha ciidanka hana lagu la xisaabtamo guusha iyo guldarada dagaalka maanta waxaan ku jirnaa dagaalkii Soomaaliya ay ugu xoroobi lahayd xaq jirka una horseedi lahayd dawladnimo dhameystiran amni xasilooni siyaasadeed horumar dhaqaale Soomaaliya oo fagaarayaasha adduunka ku sharfan ka sharfan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo cizi iyo sharaf ku noolaada ku safra ku ganacsada daafaha adduunka cagsigeeda Soomaaliya oo al-shabaab qabsatay ku bilowday mugdi aan iftiin u soo dhaweyn Soomaaliya oo noqotay waddankii ugu horeeyay ee al-qaacida ay ka taliso waddan lagu tababaro lagana dhoofiyo argagixisada adduunka waddan lagu tijaabiyo hubka noocyadiisa kala duwan shirkado qandaraas ka soo qaatay dawlado la dagaalanka argagixisada gantaallo ay iskaga garaacaan kadibna shirkad kasta dalacato inta gantaal ee ay riday waxa la leynaya waa inta yar ee ku nool Soomaaliya waxaa intaas dheer in qof kasta oo Soomaali loo garto lagu dhibo garoomada adduunka ganacsiga dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin adduunka oo la soo wada xiro la dhaco dad badan oo aan waxba galabsan oo al-shabaab loola xiriiriyo kadibna xabsi loo taxaabo 30 sano iyo ka badan mugdi ah waxaa jira waddamo dadaal xoogan ugu jira in al-shabaab lala hadlo heshiisna lala galo oo qaliijka ugu horeeyo Soomaaliya ay maqal weligeed ma dhicin dowlad al-qaacida la heshiisay ama ay dowlad wadaageen al-shabaab halala heshiiyo iyo wada hadal halala galo waxay ka dhigan tahay al-shabaab waddanka lagu wareejiyo kor ayaana uga soo hadlay macnaha uu leeyahay xukunka al-shabaab dowladaha qaliijka ee arrinka riixayana dana gurican oo dhaqaale ugu horeeyaan ayay ka leeyihiin dowladii hay maqal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maqal qaabka dagaalka wax ka bedel sanduuqa ka soo bax derbiga xiran gadaashiisa dal lagama maamulo Soomaaliya ay maqal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeya oo al-shabaab la dagaalamay inuu jiro shaki weyn ayaan ka qabaa diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa maanta duqeymo culus ka fuliyay deegaanka Khadiija Xaji ee gobolka Gedo ciidamada Kenya ayaa laba jibaaray howlgalada duqeymaha ay ka fulinayaan deegaanada dhaca gobolka Gedo duqeymaha ayaa waxa sameeyay diyaaradaha dagaalka Kenya kuwaasi oo hub culus ku ridaya meelaha ay degan yihiin dadka shacabka saacadii la soo dhaafay ayaa duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Kenya waxa ay ku dhaceen deegaan lagu magacaabo Khadiija Xaji oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo wararka ayaa sheegaya in laba ruux oo rayid ahaa ay ku dhaawacmeen duqeynta diyaaradeed waxaana sidoo kale la tilmaamay in duqeymaha ay burburiyeen guryo dadka dhaawacmay ayaa lagu dabiibayaa cusbitaalada ku yaala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo loo qaaday dhaawacyadooda
دوان اي اهيد مركي عيد مدى كينيا سيدو كلا دوقيمو اي كفوليين ديگانا كلا او دعا قبل كجدو غار احان هالك اللوية قانو عيل عده وحانا دوقين تاسيكو جريو دي هويو اي لبا عرور اه او اي دشي يدو بربرو سو غاري ديگان كا كينيا ايا لوغا برتي ان دوقيمو اي كفوليين ديگانا دعا قبل كجدو ايجاو او كوان دعون ايا ان اي بيكسان ايان غوابو اي كسوغين يهين ديگاليهنا دا الشباب بلس عيد مدى كينيا ايا لغو اهديا ان اي بيكسادان goobaha dadka shacabka ay degan yihiin waxana dawladda Kenya ka jooga Soomaaliya ciidamo ku howlgala magaca ATMIS iyo kuwa kale oo ku sugan deegaanada dhaca xuduudka kuwaasi oo aan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya xubnaha ka socday dawladda federaalka Soomaaliya oo gaaray Laascaanoodo ayaa soo saaray warmurtiyad sida warkan uu ku soo diray wariyahaaga magaalada Laascaanoodo Aadan Jaamaca xulimaanka ka tirsan labada aqal ee federaalka Soomaaliya oo ka dhaxmuuqda ku xigeenka aqalka sare Abdullahi Cali Farsi Timacade masuuliyiin hore xilal uga soo qabtay dawladda dhexe iyo ganacsato ayaa saacadii u dambeeyay ku sugnaa Laascaanood waftigan waxa la kulmay la qaatay masuuliyiinta maamulka qaatoo madaxda dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa warmurtiyay soo saaray warmurtiyadkan ayaa ugu horeyn waxa ay ka mahad celiyeen soo dhaweyntii ay maamulka iyo shacabku sameeyeen waxa sheegeen in ay u kurgilayaan xaaladda bilaabantinimo ee ka jirta magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hay'adaha dawliga ah iyo xarumaha adeegyada bulshada oo dagaaladii iyo duqeymihii 8 bilood ee u dambeeyay ka dhacay Laascaanood ay saameyn ku yeesheen gargaarka bilaabantinimada dib u dhisinta shacabka barakacay ee Xuseen wafdigani waxay amaaneen maamulka iyo hoggaanka dhaqanka ee Khaatimo sida ay u xakameeyeen ciidamadooda ay ugu ogolaan waayeen inay dhaafaan deegaanka Gumeys Soomaaliyan ay waxay ugu baaqeen inay qaataan nabada oo aysan hurin colaad sirri dheerata waftigani waxay hoos ka xariiqeen inay magaalada taamin nabada oo ay ka jirto hanaan dawladnimo oo aysan jirin wax argagixiso iyo khalkhal amni ah oo ka jira Laascaanood hay'adaha caalamiga ah ay ugu baaqeen inay yimaadaan oo hawlooda ka qabsadaan salaay ila maanta waxa magaalada Laascaanood ku soo qulqulay ugu fuud kala duwan oo ka kooban garacsato iyo siyaasiyiin kuwaas oo ka soo kacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan isbeddelkii dhacay 25kii bishii August aadan shaam uugle shabeel TV Laascaanood ugu dambeentiina shacabka xariiha qaxootiga dadab ayaa walaac ka muujiyay culays ka haysta helitaanka sharciyada muhiimka ah sida warkan uu ku soo diray wariyahaaga Aadan Cabdi Abdullah iyo inooga soo waramay dadab ta inta alien ka doonaayo ama manifest aan raadinayo wax la soo koobi kar maaha waan dhibsaday wadadii ay kartay laakiin hadda intaan jabanahayna 10 bari way dhacay shacabka ku jira xariiqaha qaxootiga dhadhaab ee dalkan Kenya helitaanka adeegyada la xariira dokumentiyada muhiimka ah ee ay ka mid yihiin manifest iyo alienka oo ah kuwa sharci u ah dadkan qaxootiga ah isla markaana lagu aqoonsan karo qaxootinimadooda ayaa inta badan in sharciyadaasi dadka qaxootiga ah uu helo mararka qaar kood ay ka haysataa aqabad weyn dharaar kasta haween tiri badan ayaa ku soo kalaha xafiisyada hay'adaha iyaga oo doonaya inay helaan sharciyada muhiimka ah laakiin qaar midda dadkan oo haween u badan oo nala hadlay ayaa ino sheegay in ay waydii dambe culays fara badan ay ka wajahayeen sidii ay u heli lahaayeen sharciyada muhiimka ah dadka qaxootiga ah meeshan waxaan imaadaa u maleena ilaa 3 bilood oo ku soo noqonaya wax qaar ka noo bedelay ma aragno wax irida naga furay ma aragno iridi waana lagu xiray marka dadna meesha waa ugu imaaday oo waayeel dad curyaame dad ilmo wato wax tahgelina ma jiro wax albaabka ka furayna ma laho albaabkan uu iska xiran yahay baa ejkaygu soo istaagay wax jira ma laha ku dhihi waxa loo shaqeynayaa ku dhihi laba qof anoo magacaygu yahay Abshir Cali Ismaaciil in subax walba dibkana uu ka jiro xagar dheer hay'ad kale yaani meel kale ay ka jirin oo xagar dheer aan dareemay inuu ka jiro ee in badanna ku bariyay soo kalaho bulshada dhan aan isla qabno dhibaatada albaabka hadaan imaano waa naga xiran yahay haduu furan yahay laga deeyneynin sharci aanan helin oo ilmi waxay rabaan manifesto ama faraha looga qaado ama waxba la iska rabaa ku darmo dhan walba waan dhibanna xaqeena ma helno UN saar waxaan ka rabnaa inaan xaqeena in maaragtay si wacan jirto noo siiso albaabka dadka jooga yaa anagana waan isku dambaabnaa waan dhib qabnaa hadda aniga cambaan ka jabanahay waan soo kalahay saaka runtii gurigeyga oo laga wada jiifaan soo kalahay ilaa hadan dantiin u socday maanan helin waxaan u soo kacay dhalinyaradii ma ii dhaqaaqi karaan waxay rabaan manifest oo faraha isaga qaadaan dhibaato xoog badan aa jirta meel aan lagu xareynaa markii uu anaan imaan waxaan leeyahay manifest wixii qabaalidiin qabanaa intii ari oo kale meel lagu xarey albaabka korna lagu qufil aa cid wax noo qabanaysa aan lahayn mid kalena alienka sharciga qaxootiga aan leenahay DRA waan tagnaa maalin hebel imaad bishii 9aad imaad bil hebel imaad ilaa ifa ma aadi karno alienkii ilaa 2 sano uu naga dhacsan yahay xaquuqta waxaan u lahayn aan la asanahay haddana waxaan leeyahay manifest aa helaysiin
ما نفسك وحنا لوجرسي مدار سنة سنة كواد ما سنة كلا واد ما عنك علاش كجرا دونك هو إما ذي نوين وصعنا ينقضي مفهمت هذا نو حال يري وحال بحنا ما نفسك بشان هذا سعطاء الربين لبحيو ما علنت بش دلت إلا ما علنت كان ما أنت وحنا ما نكود أرورنيمو ilmaheena quraac ma soo karsano ilma dugsi noo dhigtaan iskool noo dhigto ilma yar yar oo mulo guriga oo soo tagane 12 ka marka imaano ninka askariga wuxuu ku leeyahay maanta shaqo ma jirtay iska baxa Abu Bakar Sheikh Hussein oo kamid ah gudoomiye xaafadeedka xirada qaxootiga xaga dheer oo ka tirsan xariyaha dhadhaab ee dalka Kenya ayaa sheegay in culayska la xariira in dadka aanayn helin sharciyada ay u baahan yihiin si dhaqso ah ay keenayso tirada dadka qaxootiga ah oo u baahan adeegyo muhiim ah oo aad u badan iyo sidoo kale shaqaalaha hay'adaha u shaqeeya ee ka howlgala xafiisyada bulshada looga adeeg oo yar taas oo keentay xariiriga iyo dib u dhacyada la xariira in dadka qaxootiga ah ay helaan dokumentiyada ay doonayaan qofkii marka qoyskii haddu ku soo noqdo xarada xagreer oo kale ma helayo uma fududa inu saacad inta UN tago xafiiskeeda cunugii kaarka loogu daro oo manifest cunuga uu ku jiro uu helo way adag tahay adbay adag tahay maxaa la arkaa bil iyo labo in rida UN taagnaado taas oo shaqo xumada UN ay kamid tahay ee walaalow marka qaybta dhib badan baa naga haasto dhib badan baa shacabka ka haasto dhib badan baa qaxootiga ka haasto adban arinta oo gacabaneyna shaqaale yari baa jirto isuma dhigmaan bulshada baahideeda iyo shaqaalaha UN ta ay soo dirto weligood baa isuma dhigmaan last year ma hadda waqtigan aan joogna oo sanado badan shaqooyinka xirnaa hadda dib in loo furay ay u badan tahay oo la furay iyo baahida taala iyo shaqaalaha imaanayo isuma dhigmaan ba waxa xataa inna isma dabooli karaan qaar kamid ah qaxootiga waxaa ka dhacay sharciiga alienka oo ah mid ay bixisalaanta dawladda dalka Kenya ku metelisa qaxootiga ee DRS sharcigaas oo muhiim u ah isku socodka dadka qaxootiga ah afarta xare ee dhadhaab ee ka kooban tahay dadweynaha inay isku socdaalaan ayaa muhiim u ah noloshooda laakiin hadii qofka uu ka dhacsan yahay sharciiga alienka sidoo kalena uusan haysan manifestada ay bixisay hay'adda UNHCR way adag tahay inuu socdaalo waxayna taasi dadka qaxootiga ah sheegeen in dhibaato weyn ay ka wajahayaan waxayna hadda dadka qaxootiga ah ubaahayeen adeegyada ay doonayaan ee la xariira sharciyada oo loo fududeeyo aadan Cabdi Cabdullaahi warbaahinta Shabeelle xariyaha dhadhaab gudaan warkii weyd kaga imaanayay Shabeelle TV waana gantaa Shabeelle isha koowaad ee wararka Soomaalida